munaasabadda oo si heer sare loo soo gaasmi oo ka dhacday hotel maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ardayda dugsiga hoose dhexe Sheikh Nuur iyo macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga ay munaasabad soo dhaweyn iyo sabootina u qabteen maamulaha cusub ee dugsiga Sheikh Nuur Yuusuf Xasan Cali iyo sidoo kale macallin Seenib Maxamed Cabdullaahi oo dalka dibadiisa safar ugu bixi doonta munaasabadaasi ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinka kala socota wasaaradda waxbarashada qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada dawladda waalidiin macallimiin iyo arday intii ay munaasabadaasi socotay waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka dhigatay iyo sidoo kale macallimiinta oo iyagu munaasabadaasi soo dhaweynta iyo sabootinta isugu jirtay halkaasi ka hadlay ayaa waxay alle uga baryeen macallin Seenib in safarkaasi ay dalka dibadiisa ugu bixi doonto in alle ku nabadgeliyo maamulaha cusub ee dugsigaasina way soo dhaweeyeen iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen haddii sabootin doono macallimadeeda aadka noogu qaaliga macallin Seenib Maxamed Cabdullaahi oo dalka dibadiisa u dhoofi doonta. In my speech my teacher Seenib said best of all there is no quite like she Allah not see you and barakallahu in the world and Allah meet you in the lumis day to go to the paradise. حفلتنا كوبا لارنا لوبو سلاقالي سبوتين سمع المدينة نقاطك سيدة الكنوروي مع علمة سينا محمد عبد اللهي يا مامو كايقا عصب يا بوسر دوي دون يوسف حسن علي سبوتين تلاوين نغان إيسا سينا معنيه الواحة وي سبوتين تيدو ما نغان إيسو مد حلق يوري چيني يو مامولا عصب يحب يوري چيني إيسو مامولي عصبانا وحل وريغي يو سينا وسبوتين تيدو معلمة كميدا يدوكسك شيخ نور oo in badan ka hawlgelaysay kala soo hawlgashay markii uu horeysay inuu shaqo ku kulanno 2019kii Seenib kulliba saa filaya maatimay u dhoofin maatina laba sagootinay waxaa filayaa kulliy 2019kii niman Chinese oo ka socday qayb sameynaysa research ayaa sawirkeega qaatay Seenib horey China ayuu sawirkeegu yaalay maatana nasiib uu yeeshay inay maanta Norway u tagto mar labaad kulli marka aniga ku hadlaya afki macallimiinta hadalkan aan dheereynayn waxa ku soo koobi doonaa taa labada dheer seena tagay maado iyo sabootinteeda oo aan leeyahay subxaana wa tacaala aan kuu sifiro ama bax wanaagsan allah kaaga dhigo salaamada doonaya inaan ku hadlo oo ku darana waxay noqonaysaa munaasabada labaad kulli waa wadareysantii waxaa maqli jirteen heblaaya arooskeegu waa isxambaar maanta munaasabadani waa isxambaar fersha ruuxi tiin dooyeen iskuulada kale ilbaxnimada ay baxyihiin iyo sida ay munaasabadan ay macna ay isku xambaariyeen waayo muddo qaadan lahayd haddaan maamulaha cusubna u qaban lahayn Seenibna aan u qaban lahayn nasiib waxaan leeyahay baxnimada dugsiga Sheikh Nuur ayay taasina ku tusinaysaa wasaaraddu waxbarashada inteeda kalena way garab taagan tahay Allah jidka ha kuu sakhiro qoraxdu dalaalima dadku aabihii hooyadu ku leedahay nabadgelyana ku tag nabadgelyada ku joog baalulaan kaamana maqdina balwal baal ku joogna dhanka kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe Sheikh Nuur ee magaalada Hargeysa Yuusuf Xasan Cali oo isagu halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sii sabootiyay macallin Seenib waxa way qofka saad ka wanaagsan waxa way wanaagiisa in la sheego intan dhalishiisa xumaan sheeglahay marka waxa la leeyahay Seenib Maxamed Cabdullaahi in kastoo uu tagay xaajigeedii iyo caruurteedii oo halka qayb kaga soo horseen intii uu tagay waxa la leeyahay ummad halka joogta ilaahay oo iyo abaha kaaga dhigo anuguna waan kuubnahay maynu kala tagin muuqaag ma naga fogaaday oo ku taaban mayna laakiin dee waxa waan kala fogaanay muuqisii kala waan ku arki doonaa waan soo wada hadli doonaa insha Allah hadaan laado sida iyo duco ayaan la yeesay Seenib Maxamed Cabdullaahi dhankeeda waxa iyaduna ka hadashay macallin Seenib Maxamed Cabdullaahi oo uga mahadnaqday munaasabadaasi sabootinta ee dugsiga Sheikh Nuur uu sameeyay waxaan leeyahay waxa kale maad celinayaan marnaba ilaabaynin macallimiinta ee dugsiga Sheikh Nuur iyo maamulahayga Yuusuf Xasan Cali oo munaasabadan ajigni ajibay sameeyay inay si galbiyaan waxaan la ejisaa kumulaha khayran ilaahay miisaanka xasanadka in ku daro inimana ilaabi doona insha Allah bin billahi kariim waxaad igu qornaa doontaan xusuus qorkayga insha Allah kuwa ugu horeeya ay noqon doontaan insha Allah bin billahi kariim kamana abaal ka dhici doona insha Allah waxaan u mahadcelinayaa kale maamulayaasha dugsiyada kale ka yimiday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabagabadii ardayda iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasii abaalmarino soo dhaweyn iyo sabootin ay ku gudoosiyeen macallin Seenib Maxamed Cabdullaahi iyo sidoo kale maamulaha dugsigaasi Yuusuf Xasan Cali
iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino ay hadiyad uga dhigayaan labadaasi macalin ee midna ay soo dhoweynayaan midna ay subootinayaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.